waxaa leedahay ogxantaada way dhimatay 7 sano ma dhalin. Waxaan sameyn dhiigana 1 sano ma igu dhicin. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga asoo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddana ku cusub tahay soo dhawaa filmkeen kusoo bir aadankaaga mahad celinayna. Hadda hor nool joogtiin inay kumid qurux badan oo qalbi guranayan ka sugaa insha allah. Hadda su'aal qabtiinna insha allah kumiti kusoo qor sida saan camal aniganoo kusoo jawaaba insha allah. Maanta waxaan rabaa su'aal badan ayaa ii taala, laakiin su'aalaha badan ma isla soo qaadan karo si fiican inaan ifahansii waayo ayaa hadhoon ka cabsanaa. Hadda laba su'aal oo muhiimka ah oo degdega ah oo gabdhaha badi iga sugooyin ayaan soo qaatay, laakiin su'aal walba ii soo qorteen 3-3 ilaa 4-4 ayaa soo qaadanaya insha allah. Hadda adi aa ka mid tahay video dhigaysa insha allah. Magacyaasha ugu horey ayaan sheegaa, laakiin magacyaasha masii kamilaayo, laakiin gabar walba markaas magaceed idaa garanaysa iyo waxay soo qortay. Abaayada ugu horeyso run ahaantii aada ugu murugooday, kulligiin aada ayaa nigu murugoodaa markii masajyaashan oo kale aan arko. Ugu horreyntii ilaahay waxaa niga baryaa ilaahay anigu arsaaqo ugu saalix ee ulad baari ah oo hooyo aab u naqataan. Ilaahay ducadeedii indi jamiical oo duconayso qorti abniiso niyeysati inuu ilaahay nii aqbalo, allaahuma aamiin. Tan labaad, mar walba ilaahay u dhawaada insha allah, ilaahay sujuudu ku baryaa iyo markuu roobka da-aayo insha allah ilaahay mar walba ducada wuu aqbalaa, hadoo soo daahay iyo hadoo soo dhaqsadabo. Marwo mugsii daraayo wixii kale raacsan waxay isoo qorta, abaaye ani waxaa leedahay ogxantaada way dhimatay 7 sano ma dhalin. Waxaan sameyn karaa dhiigana 1 sano ma igu dhicin. Abaayo, hal tala ayaa ku siinaa iyo adag ka dhan qofkii lamid ah, hal tala ayaan siinaa insha allah. Horta waxaa rabaa taladaasi inaa ili wadid ma ah, waa ku siinaa laakiin dhaxda ayaa ku dhaafaa, because adhow natiijada ma ogaanayna maho, inaa wax kuu tartay, inaa wax ku faa'iidi, inaa anigan wax kuu kaalmay mis ogaa karno. Waxaa rabaa horta inaa ila socoto taladeedii, hadda adi ku raxsantahay inaa qaadato, haddaa ku faraxsanaynina meel iska dhigto, qasab ma ahan. Talaa ku siinaa, taladaas waxaa rabaa ilaa mududaas inaa soo isticmaasha rabaa. Tan labaad, facebook waa kana insha allah iga soo raac, message igu soo qor, haddii kale instagramka iga soo waa insha allah kool ahaan. Yani waxaan rabaa inaan ula socdo xaalada intii maroosa, yani ma cabti ma joojisi gorla gormee cabti maxaa isbedel, ayaa rabaa inaan la socdo. Waxaa rabaa inaa sameysho insha allah, oo aad iyo aad rabaa inaa sameyso. Waxaa rabaa inaa soo iibsatid waxa la dhahayo xabatu rashaad, inaa soo iibsatid aa rabaa horta miraha la dhahayo xabatu rashaad. Inta ayaa kugu soo qoraa asigoo english iyo carabi ah. Af soomaali waxaa lagu dhahaa, af soomaali hadalla badanaa lagu dhahaa, laakiin adag igu soo qoray insha allah. Gabadha sida u fahanta iidana ku kaalmeeya, ayaa soo iibsanaysaa. Waxaa soo iibsanaysaa sanjabiil, ayaa soo iibsanaysaa insha allah. Sanjabiil ma lagu talinayo guri walba sanjabiil wuu yaalaa. Waxaan rabaa walaasheyda khaaliga ah, ugu horeyn waxaan rabaa 4 tan beri ama xataa waxaan ku furaa ilaa 2 bilood. Waxaan rabaa inaa maalin walbo kob ka samaysato. Sidee u samaynaysaa waa marka. Waxaan rabaa inaa soo qaadato kob. Kob ayaa rabaa inaa soo qaadato, warkaadu wuu dheeryahay dhegayso insha allah. Kob ayaa soo qaadanaysaa, 1 qaando xabatu rashaad ayaa ka qaadanaysaa, mirahaanid aa u jeedid ayaa ka qaadanaysaa. Biyihii kulul ayaa soo diyaarsanaysaa, koobka ayaa biyo buuxinaysaa. Koobka markaa biyo buuxisid, xabatu rashaadka 1 qaandi ah ayaa ku shubaysaa. Okay, 1 qaanda markaa ku shubto, waxaa ku shubaysaa xabatu rashaadka. Qaandada waxa waaye cuntada lagu cunaayo, laakiin sanjabiisha afkeeda ayaa ku shubaysaa, maka badinayso afkeedi qayaas, ma fahanti. Waxaa rabaa inaa isku khasto, si fiican iskugu khasto, 5 daqiiqo meel aa dhigto. Markay khandac kuu noqoto aa cabto ayaa rabaa. Maalin walba ilaa 4 tan beri ilaa 2 bil ma samayn kartaa? Ma ila samayn kartaa? Haddii hadalkaaga diyaar tahay ila samay. Kadibna waxaa rabaa waqti walbo oo caadada kugu dhacdo inaa sameyso insha allah, laakiin kadib ma kugu dardaar maayo. 2 bil ama 4 tan beri waxaa rabaa maalin walbo inaa koob aa ka cabto ayaa rabaa, maalin walbo. Ama subax ka dhigo, ama ka dhigo casir ka dhigo, sida aad waqti u xilayso, laakiin maalin walbo 4 tan beri ilaa 2 bil sida aad u awoodo, laakiin 4 tan beri muhiim waa inaa sameyso.
okay kadib waxa rawaa ina sameeyso markii caadada kugu dhacdo ayaa cabaysa ugu horeentii ina u xanta daciifkii ah oo imati aad iyo aad ay u wanaagsan tahay aad iyo aad ay u soo nooleyneysa u soo kobcineysa tan kale hadii la dhaho in uurka soo daahayo ilaah ayaa wax baxsho anaka wax ma bixino laakiin anaka mar walba dadaal ayaa isfarnaa uurka soo daahay iyadana qayb ayay ka qaadanaysaa maasha allah xabutirashaadka dhinaca haweenka aad iyo aad ayuu u fiican yahay aniga tala walaaltimo waaye waxaa rabaa inaa ila wado ayaa rabaa insha allah intii markaasaytii oo rabto inay i dhegaysatana ila wada ilaahay idinkiisi sida anaga uu helno wax markaasiyati wax tar eh okay gabdho badanaa waxa jirto wax fariis soo anficin gabdhana soo anficin hadda adigu anfici waaye qasab maaha inaa xanaaqdo qasab maaha inaa murugooto qasab maaha inaa casabto waa ila soo xariiraysaa miya anficin ayay leedahay okay wax kale ayaa dan baroweyneynaa hadda wax kasta muku sii karo because waxaa rabaa qeyb qeyb inaa u baroweyno ayaa rabaa ila socoto tamaam halahaas ayaa iska ognahay insha allah ilaahay waxaan iga baryaa dhammaantiina inuu ilaahay caafimaad diisiyo owlaad nini u arzaaho oo hooyo aab u noqotaan allahuma aamiin yaa rabbil caalamiin intaas kadib waxaan u baxaynaa abaayo oo masaj soo qortay laakiin abaayooyin badanna iyagana soo codsadeen inaan laga soo hadlo arintaaneeti ama loola qaybsado arintaaneeti aslan ilaa muddo ayay socotaa inta ma ka koobnay inta badan kasoo hadalla ii dhahay ama gabdho badan wax ula qaybsaday way jirtaa ama ciladeed aa u sheegay cilada arinta aan ka hadlayno gawar walbo ama gawar ha ahaato ama garoob ha ahaato ama alqabo ama aweynaato way haasataa gabdhaha dhan ayaaba ka dhexaysaabo marba haddaan soo qaangaaro oo dhiig kugu dhaco arintaa waa lalmaraa jalaqsan wixii la socda kuma daraayo jalaqsan waxay soo qortay khaaya abaayo dhiiga caadada markuu isoo dhow yahay waan ku xanuunsanayaa af soomaaliya afhirinayaa hayadka gabadhaan marka haddaan isoo koobiyo gabadhaaneeti markay dhiigu usoo dhow yahay sida walaca ama ayay dareentaa way ku dhubtootaa yacni xanuun ayay dareemtaa way ku labalaboonaysaa carafta waa dhiwaa wax walba waa dhiwaa abaayo horta hal shay ayaa kuu sheega ugu horeyn caafimaad allaha ku siiyo wixii xun allaha niga xijaabo tan kale waxaan kuu sheega abaayo macaanto arintaaneeti oo maanta oo ila soo qaybsatay normal ahaan horta gabdhaha dhan way ku dhacdaa bis way kala duwan tahay bis way kala duwan yihiin laakiin gabdhaha badigood way qabsataa caadada oo markay u imaado arintan ee dareemaya xanuunka labalabada dhibka waxay ku imaaneyso oo u sababtahay ayaa xogooyar kaaga taabanaa inshaalakiin dhibka adiga aa iisoo qortay waxa markaas u sabab eh ayaan kula qaybsanaa aana niila qaybsanaa insha allah ugu horeyn waxaa sabab u ah ugxansidaha yacni ugxanta meesha ee ka imaado ugxansidaha meesha ay ka imaado n isku diyaarinayso inay ugxanta soo daaso ugxansidaha meesha ugxanta ka imaaneyso aynu isku diyaarinayso inay ugxanta soo daayso markii afaarahaasiyata jirto ugxansidaha isku diyaarinayso ugxanta inay soo dayso harmuunaadkaadii aad ayuu u kacsan yahay ugu horeyntii harmuunaadkaadii aad ayuu u kacsan yahay ukunta ugxanta harmuunaadkeedii aad iyo aad ayuu u kacsan yahay jirkaadii aad iyo aad ayuu u kacsan yahay ma fahantii dareenkaadi aad iyo aad ayuu kacsan yahay dhinaca harmuunaadka waqtigaas adiga la joogo dareenkaadi aad iyo aad ayuu kacsan yahay jirkaadi mar walbuu isbabedelaa yacni harmuunkaadi mar walbuu isbabedela muddadaas lagu jiro waqtiga caadada ay soo dhowdahay muddadaas oo lagu jiro oo jirkaagii harmuunaadkaada aad iyo aad u kicinaayo oo lagu tilmaamayo prostaglandin oo ku jiro xubka xub baa kasaysayno xubka ilmagaleenka meesha ilmaha galaya raximka arintaasna waxay dhaceysaa inta adiga caadadaadii kugu dhicin shaqadaasietii dhan hadda kaa soo sheekay waxay dhaceysaa inta caadada ee dhicin jirkaagii aad iyo aad ayaa u shaqeynaa harmuunaadkaadii aad iyo aad ayaa loolabqasaa marka saas darteed adiga maxaa dareemaya waa marka adiga waxaa dareemaysaa xanuun ku xanuunaayo ama dhabarka ama mandhiciiraha mandhiciiraha loo badan yahay qaska hoosteedii waxaa loo badan yahay labalabo inay ku qabato oo mantagto waxaa loo badan yahay cuntada inaa ka jaranto waxaa loo badan yahay gabdhaha sidiis waxay markaas ay dareemayaan sida walaca oo kale ayay dareemayaan ilaa caadada intay ka dhaceyso ilaa saddexda wiil caadada u joogto
waxa kaloo dareemaysaa inaa xumud aa ku haaso ama qandho ay ku haaso korkaadi oo qandhahaas ayaa dareemaysaa ama qandhaha markaas ku qabanayso badani gabdhaha waxay jeclaadaan inay cunaan shukulaato shukulaato ayay markaas ay cunayaan gabdho badan shukulaato ku kacaan way jirtaa gabdho badan nacayaan afaaraha macaanka way jirtaa gabdhaha way kala duwan yihiin sida hadda kaaga soo sheegayay marka adiga afaarahaas ay tahay ku hayo ha u bixin in adiga xanuunsan tahay ama rabo ciladna laga qabto afaarahaas ay waxay qaabilsan tahay markii caadada kugu dhacdo ama caadada markii kugu soo socoto sida adiga aad sheegtay ayaa la dareemaa xaalada haadeeta oo soobe arrinta atay aan kaaga soo sheegayay marka hadee manta ku haaso manta waxa uu badbaadi kartaa inaa aa samaysato sanjabiil iyo liin dhanaan inaa aa samaysato ama sanjabiil keligiisi ama liin dhanaan keligiisi waa samaysan kartaa waa cabi kartaa mantaga sidaas ayaa uu badbaadaysaa cunto xumidana mar walba way dhici kartaa inta caadada ku jirtid ama caadada kusoo dhowdahay gabdho gabdhana waxa waaye markay caadada soo dhowdahay ama caadada ay ku jiraan cunto ayay ku kacayaan cunto ayay cunayaan sidaa kuu sheegay gabar walba kala duwan yihiin waxaa rajeynaya inaa iga faa'iidi insha allah ama ay iga faa'iideen haddaa su'aal aa qabtiin kumanti igu reeba insha allah aan hadda su'aalal badan ayaan video ugu dambeeyey ka imaada iyo video kasii horeeyey laakiin si haddaan dhaho wax badan ayaan halmar isla soo qaadana waxna ma iga faa'iideysiin adagana waa iska laba qasaa marka yani waa isku dardara yani kee usheekeynooya iyo yaa ka sheekeynooya marka saas darteed mar walba waxaa isku dayaa laba gabdho saddex gabdho inaan soo qaato laakiin su'aal walba ay isoo weydisaan jawaabtiisii waa iga helaysiin insha allah maaha inaan yasaayo ama aniga aani gadaal nii dhigaayo ma jirta arrintaaseeti kulligiin waa idin jecelahay kulligiina hal ayay nigi tahay mar walba qalbiga waa nigi soo duceeyaa aniga inta markaasoo fadhiisanayo waa waqti aniga salaadeed cishaa iska soo bixiyo waaye mar walba waa nii duceeyaa run ahaantii ilaahay inuu nigu arsaako wad baari a unaqataan hooyo aabo allahay niga baryaa insha allah adigana aad iyo aada u mahadsan tihiin soo dhawaada hadday igu cusub tihiin hadaa hore ila joogteenna kumanta ka warax badanoo qalbiga roon ayaa nigi wada sugaa insha allah su-aal haddaa qabtiinna hoos kusoo qora ilaahay idinkiisii inta ayaa nigu baxaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.